السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا وسيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. كل صدوا هذا الشانل كان جا أو على أو قبرتين مادين الساينس ك حسابات ك إيو فيزيكس ك ده أيو عشر لها المال الكمبيوتر ده عشر كام حاجة اللي دونا energy of simple harmonic motion. تمرت أولي هاي simple harmonic motion actually وحنا كان لينو energy energy aan ka hadlaynaa noocyada energy ga uu kala baxo horta ma leeyahay energy ma leeyahay simple harmonic motion ama dhaq walaxda ay sameeyeen simple harmonic motion ka energy ma leeyahay yes ustaad energy bay leedahay okay energy ga simple harmonic motion ku uu leeyahay qaabka ayuu u dhacaa ama energy da oo simple harmonic motion ku uu sameeyo qaab noocay ayuu u sameysmaa waxaas waa waxaan ka hadli doonaa okay ustaad energy waa awoodda ama tamarta oo lagu qaban karo ayaa waxaa la lahaa energy allah okay energy uu simple harmonic motion ku leeyahay ama guud ahaan energy ga ayaa potential energy isaa muxuu yahay potential energy asigana muxuu yahay waa inaan fahmnaa waxa potential energy uu yahay si la mid ah kinetic energy uu yahay waa inaan fahmnaa asigana okay potential energy aan ka hadlayno waxa waa tamar la keydiyay tamarta la keydiyay waxa la potential energy am stored waxa la stored energy la tamarta la keydiyay waxa la stored energy okay hadii jeeskan jabkan jeesto aan hay hadaan dhulka aan digo kore u soo qaado saan u qabto tamar ayaan ku keydiyay jeestadan waan haya tamar ayaan ku keydiyay tamarta aan ku keydiyay waxa ah potential energy laakiin potential energy uu noocyo badan yahay noocyada potential energy uu leeyahay waxay ku xiran tahay hadba shayga uu la falgalayo energy la falgalayo hadda marka jeesada maadaan kor aan u hayo waxa effect ku leh saameyn ku leh force of gravity gravity of jeesada ayaa saameyn ku leh sababtoo ah dhulkaan ka soo qaadaan siida actual way dhacaysa due to gravitational forces of attraction okay marka maadaama jeeskan aan heeyo ama jabkan jooga aan heeyo oo kor u heeyo potential energy uu heeyo potential energy gaas aan heeyna saameyn uu ku leeyahay waxaa la gravitational potential energy la gravitational potential energy salaamad ah noocyo kale oo potential energy ga uu leeyahay aad bay u badan yihiin waxaa kamid ah electrical potential energy waa tamarta ama energy ga sababa electronics-ka inay isku imaadaan ama in la isku xeeyo okay halkaas potential energy waa sidoo kale amale waxaan dhahnay potential energy waxaa la lahaa stored energy la tamarta la keydiyay okay kinetic energy maxaa waaye kinetic energy maxaa waaye motion energy la ama tamarta dhaqaaqda la tamarta dhaqaaqda okay waxaa jirta aragti tilmaamaysa iyo science markuu ka hadlayo energy wuxuu leeyahay energy cannot be created neither be destroyed ama distorted but it can be transformed or it can be changed from one form to another energy ga lama abuuri karo mana la baabi'in karo laakiin energy ga tamartiisa ayaa heerba heer loo bedelaa waa la bedeli karaa tusaale ahaan waxaa lahaa webiga waxaa laga sameeyaa koronto laga sameeyaa how see looga sameeyaa webiga biyihiisa already energy wataan motion energy ay ku socdaan yani kinetic energy ay leeyihin marka energy gas kinetic energy gas ayaa waxaa loo bedeli karaa electrical energy loo bedelaa ama waxaa loo bedelaya qaab hydroelectric power ayaa laga dhigaya dabcan okay halkaas waa transformation of energy hanani energy cannot be created neither be destroyed but it can be transformed from one form to another or transferred from one form to another energy ga waa la isku bedeli karaa okay taas waa sidoo kale amale okay waxaan ka bilaabaynaa a oo ah potential energy aan ka bilaabaynaa ustaad potential energy ga simple harmonic motion ku uu leeyahay qaabku u dhaqmaa ama qaab nooce ayuu leeyahay tusaale waxaan soo qaadanaynaa spring ayaan soo qaadanaynaa moolo ayaan soo qaadanaynaa spring ayaan soo qaadanaynaa moolo oo mass ku xiran
مولو ماسكو حيران اوكي ماس كان وحفوص اخو مدعاي مركو او جوغو equilibrium main position مركو جوغو no force is acting upon it وحفوص او قدعاي ملا therefore وحفوغان او سمينان ملا displacement او سمينان و zero مركو ساينس كو حوليه هول ان لقبتو work to be done هول ان لقبتو وحالو يقانا شيء ان ميل لقادو ميل كان لجي ايوليه مرك هذه شيء كان ميل بل أن لا قادم ميل كل جيني وحول الله قطيم ولا شيء. أوكي ده فهو في ليه هدان أن قطو أوبجكت كان ماس كان مولد كحرن هدان قطو نجيدو إلا هل كاس أنجي فوس أن أديك سدو وحن أديك سنا إن وياي فوس هول بالله قطي أستاذ هول بالله قطي ده فهو سوقته وح مشي كسر الشيء وكان إكستنشن أم ديسبليسمنت أيو سمي. مرك فوس أيام مشان an adexy soman yes force an adexy force cast an adexy aya waxa sabab wa inu displacement u sameeyo therefore hall wa la qabti marka therefore hall wa la qabti marka wuxuu leeyahay potential energy sometimes waxaan ku qeexi karnaa potential energy لي potential energy استاذ اكس شرحات انا فيرني potential energy لي it's the product or current of the average applied force and the displacement average حوج average كيسال علس كيسال لو دفتي فوغانت او سمينا شيغان مركي لا بربخيه اوكي مركي شيغان هلكان او جوجو ماس كان هلكان انجينو ده is force force باجيرو force هو maximum extension وجرا displacement and x وجرا so on yes displacement وجرا force it is there مركز ده فهو حاوبا هيا average applied force انا هيلو force average كيس وحاوكو هيا لكرا شيء average كيس مركي الرادين هيا initial كيس final كيس هلو صدرا لوا لو قيبيا force كي initial كا 0 اها بلاس force كوانا او final force all over 2 okay applied force maxaa lagu helaa ustaad applied force ustaad waxaa lagu helaa so on okay restoring force muxuu leeyahay kx wuxuu leeyahay ustaad so on okay meeshaan waxaan ku bedelaa kx average applied force wuxuu leeyahay 0 plus 0 plus kx all over 2 okay 0 kx ku dhufo waa kx waxaana 0 kx dirwe waa kx all over 2 halkaas waxaan helay marka average applied force marka kinetic energy gu waxa la leeyahay waxa lagu hela wuxuu leeyahay average applied force oo ku dhacsan displacement product of average applied force and displacement okay halkaan waxaan helaya k all over 2 x times x square oo u qori karo a half waxaan u qori karaa potential energy wuxuu leeyahay a half k x square potential energy-ga waxaan ku helaynaa a half k x square okay aan ku soo laaban marka shaxdaan aan ku soo laabanayna ustaad shaxdaan potential energy waxaan rahanay waa energy la keydiyo aan rahan soomaan yes marka extreme points-ka cirfaha markaan ka fiirinayno energy-ga potential energy-ga maximum ayuu ka yahay oo wuxuu leegyahay a half wuxuu leegyahay waxaan dhahnay extreme points-ka waxaan dhahnay maximum wuxuu leegyahay amplitude ana hoon extreme points-ka moolada waxay ka tahay amplitude bay ka tahay marka therefore haday amplitude meeshan ay ka tahay extreme point-ka waxaa lagu helaa marka potential energy k lagu dhuftay a square meeshan a aan ku bedelayna okay halkaana extreme point potential energy wuxuu ku leeyahay a half k square marka cirfaha ayuu ku badan yahay potential energy ga why sababtoo ah this is storage energy la keydiyo waa yaani baalkan intan heeyo energy aan isticmaalay waana ku keydiyo hadaan sii daayo wuxuu sameynayaa motion uu sameynayaa dhaqdhaqaaq uu sameynayaa soo
marka from here halkaan markaan joogo energy stored energy wa maximum wa marka amplitude ama meesha ugu fogaan extreme point ee soo jooga markaan siidaa halkaan markuu maana marka instant displacement ee meeshan potential energy ga wuxuu ka yahay salaamada wuxuu ka yahay instant uu ka yahay yaani uu ku yiriyay potential energy halkaan uu ku yiriyay instant uu yahay halkaan uu ku badan yahay cirfaha uu ku badan yahay meesha instant displacement tagana potential energy ga uu ku yiriyay intaas waa asal faahfaahin aan u maleeyaa halkaas waxaan u gudbeynaa potential energy waxaan u gudbeynaa kinetic energy sawirku mid cusub aan sawirneynaa waa mass okay halkaan markaan joogno potential energy waa force aan isticmaalno soo aan okay markaan sii deyno ayuu wuxuu bilaabayaa inuu dhaqaaq sameeyo markaan sii deyno ayuu wuxuu bilaabayaa dhaqaaq inuu sameeyo okay halkaan markaan ka hadlayno waxaan leenahay shay weliba bar dhaqaaq uu ka bilaabayo initial velocity giisa waa zero ama velocity giisa ayaa zero markuu meesha uu joogo tagana final velocity giisa ayaa wuxuu noqonayaa zero ayuu noqonayaa marka halkaan kinetic energy ga halkaan there is no kinetic energy ma jiro laakiin waxaa jira potential energy markaan sii dayno ayuu wuxuu noqonayaa marka kinetic energy ga wuxuu maximum ku noqonayaa mean position ka kinetic energy ga maximum ayuu ku yahay halkaan displacement tagana halkaan kinetic energy ga wuxuu ku yahay kinetic energy ga wuxuu ku yahay instant ku yahay uu ku yiriyay okay marka kinetic energy tamarta dhaqaaqda markay wax sameeyso waxaa jiro waxaa la xiriira velocity la xiriira kinan baa la xiriira marka waxaan dhahnay velocity giisa marka la heeyo halkaan markuu joog velocity giisa waa zero markuu dhaqaaq sameeyo velocity giisa ayuu wuxuu noqonayaa instant ayuu noqonayaa halkaan marka waxaan leenahay waxaan ka hadlayna waa hool la qabtay waxaa lagu helaa f lagu dhuftay displacement ama x waxaa la work done hall in la qabto waxaan horena waa usoo tilmaamay waxaan dhahnay hall in la qabto waxay ku xiran tahay in fogaan meesha ay joogto sheyga haddaa inta ka qaado meel kale aan geeyo hoosha soo aan qabtay marka therefore halkaan ayuu yaalay halkaan aan keenay hall baan qabanay hoosha la qabtay waxaa lagu helaa force work done waxaa lagu helaa f lagu dhuftay d f oo ah xoog la adeegsaday dna fogaanta la fogeeyey obviously okay halkaan markaan joogno waxaan u baahannahay force inaan ogaan ustaad forcekan aan ka hadlayno waa applied force aan isticmaalay soomaan isaac newton ayaa ka hadlay wuxuu leeyahay applied forceka waxaa lagu helaa mass lagu dhuftay acceleration second law of motion wuxuu leeyahay force waxaa lagu helaa mass lagu dhuftay acceleration therefore meeshaan work done fta waxaan ku bedelayaa meesha fta waxaa ku bedeshaa m oo ku dhacsan a saan u bedelo ma oo ku dhacsan d okay d ma heli karaa fogaanta ma heli karaa yes fogaanta waan heli karaa ustaas sheygan kinetic energy markuu uu ku socdo waxaan dhahnay waa energy in motion shey dhaqaaq samaynayno xawaaruu leeyahay xawaarihiisaan ku helaynaa marka xawaarihiis waxaan ku helaynaa isaac markuu ka hadlayo equation of motion second equation of motion wuxuu leeyahay v square is equal to u square plus 2 ad isaac newton third equation of motion markuu ka hadlayay equationka saddexaad ee dhaqdhaqaaq walxaa uga hadlayay wuxuu leeyahay kinanka final waxaa lagu helaa final velocity waxaa lagu helaa initial velocitygoo laba jibaaran lagu daray laba lagu dhuftay acceleration-ka lagu dhuftay fogaanta ayuu leeyahay okay halkaa marka waxaan heli karnaa qiimaha d ayaan halkaan aan ku heli karnaa maadaama waxaan dhahnay shay initial positionkiisu initial velocitygiisu hadduu zero yahay yacni shaygan intuusan dhaqaaqin initial velocitygiisu waa zero markuu dhaqaaqo final velocitygiisa ayaa haddana zero noqonaa intaas waa isla fahmay u maleya marka maadaama initial velocityga uu zero yahay meeshaan iska tuur v waxay la-eg tahay 2 ad markaan rabo d inaan helo halkaan waxaan u qaybinayaa 2a halkaan waxaan u qaybinayaa 2a la bixi d waxay la-eg tahay v square oo laba 2a qiimaha d waa helay
اوكي اسوال على مرك واك دان وحي لك تاي ماس لغو دفتي acceleration لغو دفتي v square all over 2a a a لبي انتم حقو سواري واك دان وحي لك تاي ماس لغو دفتي v square all over 2 او قري كرنا وحان او قري كرنا واك دان وحي لك تاي a half m v square مرك ما دان واك دان هوش لقبتي اي تاي هول لقبت هالباق جول energy هل بيجي شو هي جول هل كان حنكون بدلا كينيتيك energy جو بقول لك جاي half m v square مستعد هل كان حنكون كسر درندني كينيتيك energy جه اي سمينة سيمبل هارمونيك موشن اوكي شاهد انا كل لاونين نمر شاهد انا حان دهني هل كان extremes مركن جوجن وحاب بدن potential energy maximum او بقول لك half k a square بقول لك okay وحنا عن kinetic energy بقول لك هاي kinetic energy بقول لك هاي once the final velocity استعمل وكل وكل يلا هاي kinetic energy zero بقول لك أنا صعب طبعا هذا ماشين zero أنكو بديش zero لأن يكون عا zero بقول لك أنا سلم إذا عرف عرف كان كله potential energy هيا بقول لك هاي half k a square amplitude في هاي وكل بدين هاي kinetic energy كانوا في الأول كان هاي zero why صوت final velocity is zero كدان هل كان zero كوبدلو في الأول كان هاي zero okay وحن أقولني لو ده effort إنه potential energy وكوبدني هاي kinetic energy هو zero في هاي okay at maximum main position كم ركن جون potential energy كايا في الأول كان zero في الأول كان potential energy كذا kinetic energy كذا إنه في الأول كان هاي kinetic energy في الأول كان هاي a half m v square or maximum how can maximum or you can ku badan yahay okay instant markan joogno ama bartan barbax yar markan joogno waxaan dhaani potential energy uu jira oo wuxuu leeyahay a half kx square uu leeyahay salaamada kinetic energy uu jira wuxuu leeyahay a half m mv square labadooda meeshaas way ku badan yihiin instantiga labadooda way leeyihiin marka maadaama halkan ay leeyihiin halkan cirfahan uu ku badan yahay potential energy ga total mechanical energy ma heli karnaa yes total mechanical energy waxa lagu helaa ustaad potential energy balas kinetic energy wuxuu leeyahay mechanical energy mechanical energy kinetic energy hadii loogay potential energy ama labadooda israaca waxay ku siinayaan mechanical energy waxaan ku helaa marka waxaan ku helaa potential energy lagu daray kinetic energy sometimes potential energy waxaa loo qaataa yun waa loo qaataa okay intaas oo salaam aleykum okay potential energy hadii lagu helaayo mechanical energy plus potential energy waxaan kala rabnaa inaan ogaano ustaad potential energy ga asiga guligiisa ma noqonayo zero ma noqonayo waa constant yaani guligiisa isma bedelay oo la jeed maxay tahay meel wali potential mechanical energy ku jiro spring kan extreme point iskana mechanical energy ku leeyahay waxaan rabaa equilibrium ka mean position kan mechanical energy uu ku leeyahay therefore waxaan leenahay mechanical energy ga wuxuu la eg yahay midda koowaad mechanical energy gu wuxuu la eg yahay yaa badan potential energy kinetic energy yes waxaa badan potential energy sababtoo laba meel buu potential energy ga maximum uu ku yahay waxaan leenahay marka total mechanical energy ko waxaan isticmaali karnaa a half k a square waa qaacidada koowaad total mechanical energy aan u adeegsanayno salaamada total mechanical energy wuxuu leeyahay ustaad potential energy lagu daray kinetic energy goorma waa markuu uu instant uu yahay halkan markuu joogo mechanical energy ga ayaa wuxuu leeyahay a half potential energy kx square plus a half m mv square markuu uu yahay instant mechanical energy intaas uu leeyahay okay halkaana mechanical energy ku jiro
marka waxaan leenahay halkan markuu joogo waxaa isleeg mechanical energy iyo kinetic energy baa isleeg. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa marka qaacidooyinkii mechanical energy iyo kinetic energy, waxaan u gudbaynaa velocity. Velocity in symbol harmonic motion. Velocity ba ay leeyihiin symbol harmonic motion. Okay, markaan ka hadlayno waxaan dhahnay kinetic energy ga velocity ayuu leeyahay maana. Velocity wiisa waxaan dhahnay markaan aga hadlayno graph-ka waxaan dhahnay mechanical energy ga wuxuu la eg yahay half kx square plus half mv square oo instant. Waxaan dhahnay markay displacement-ku uu yar yahay total mechanical energy intaas uu leeyahay. Marka displacement-ku uu badan yahayna total mechanical energy wuxuu leeyahay half ka square uu leeyahay. Labadan qaacid isbarbardhigooda waxaan ku soo saareynaa velocity aan ku soo saareynaa. Mechanical energy kan wuxuu leeyahay kan uu leeyahay oo ah a half waxaan leeyahay a half ka square wuxuu leeyahay a half kx square plus a half mv square oo instant. Okay, half way isla baxayaan, waa common. Halkan waxaan helayaa ka square wuxuu leeyahay kx square plus mv square oo instant. Okay, waxaan raadinayaa waa v kx in soo mari rewrite marka mv square instant wuxuu leeyahay ka square minus kx square. Okay, si aan v u helo m inta u qaybi halkan m u qaybi halkaasna m u qaybi m oo isla baxayaan v square waxay la egtahay v instant waxay la egtahay k all over m a square minus kx square all over m square root ka bixi si aan v alone u helo. V kaligeed waxay leegtahay the root of 1. Maxaa common ay wadaagaa marka common factor ka saara waxay wadaan k all over m. K all over m banaanka ii dhig balaas leh k all over m intuu bixi a square soo horeyso minus k all over m. K all over m la bixi waxaa soo haray x square. Marka instant velocity markuu uu barbax markuu instant yahay velocity-giis intaasuu leegay instant velocity. Okay, extreme markuu yahay total mechanical energy-ga wuxuu leegay a half ka square ayuu leegay aanan. Okay, kinetic waxaan ku helnay in potential energy-ga extremes-ku ku badan yahay. Halkuu ku badan yahay kinetic energy marka kinetic energy-ga intuu ku badan yahay kinetic energy-ga wuxuu ku badan yahay wuxuu maximum ku yahay mv maximum mean position ku maximum uu ku yahay. Okay, horena waxaan usoo tilmaanay xusuusno waxaan dhahnay mechanical energy waa constant. Mar haddii marka kinetic energy-ga uu maximum uu ku yahay mean position-ka way isla egyihiin marka waxaa isla eg mechanical energy-ga iyo kinetic energy-ga way isla egyihiin. Labadan ayaa isku barbardhig ku sameynay marka a half kx square wuxuu leeyahay a half mv square maximum. Half la bixi halkan waxaan helayaa ka square wuxuu leeyahay mv square oo maximum. Waxaan raadinayaa waa v halkan m u qaybi halkaana m u qaybi mm la bixi v square oo maximum waxay leegtahay k all over m a square. Si aan u helo hal v square root ka bixi halkaana square root ka bixi v oo maximum waxay leegtahay root of k all over m a square root ku jira. Halkaana waxaan helnay velocity markuu maximum yahay halkaana waxaan helnay velocity markuu instant u yahay. Anaku isticmaaleyno graph-kii mass attack to spring ama uu sameynayay moolada mass kor isku xiray. Insha Allah halkaas waxaan kaga gudbaynaa marka qaacidooyinkii energy, potential energy iyo kinetic energy iyo velocity la xiriiray halkaas ayaan ugu gudbaynaa insha Allah.
اوكي waxaa jira graph lagu muujinayo qaab graph ahaan ayaa loo muujiya potential energy iyo kinetic energy kana raba in aan ku soo gabagabeeyo insha Allah graphka graph wuxuu leeyahay graph noocan waa waxaan dhahnay waxaa Let's say like this graph. Okay, how can one main position? Main. How can one extremes? Okay, there is another graph. This is rigid. Graph can. Graph. Ahan sabon. Okay. Hada firis. Graph. Halku u maximum u kiyan. Graph hada firis. Ustad. انرجيز هذا في سنتو كور ادا انرجيز انرجيز سو كور ادا يا غرافا انرجيز كور بو كسو بلاونا هوس سو دعايا كان هو بوتنشال مارك بوتنشال ك عرفها و هو كي هي ماكسيمم او كبدنيا يعني كور انو كو امادو هوس او سو ادا سومان زيرو كسو لاونا اوريدي اكس اكس استيميشن زيرو زيرو ان او قادنينا مارك هل مره هدو هوس سو دعايو حدنا كور او بخايو halkaas maximum ku yahay halkaan maximum ku yahay oo soo laabana center ku wuxuu ku yahay oo ku ever ku zero ku leegaya okay kinetic energy gana waxaan dhahnay ever tu ka kaca kor uu aada halkaan bu maximum ku yahay kinetic energy halkaan ayuu maximum ku yahay hoos u soo dhaca hadana zero ku soo laabta halkaan zero ku yahay kinetic energy inta zero ku yahay halkaanna zero ayuu ku yahay graph ka marka saas ayuu u tilmaamayaa graph midka hoose oo tuurta leh waa kinetic energy sababtoo ah halkaas wuxuu ku yahay uu ka badanaya cirfahana aad ugu yaryahay ebertu ka wada kaca ebertu ka kaca hadana ebertu ku soo laabana halkaasna waa maximum uu ku yahay meesha uu ku gaaraa halkan potential energy markaan ka hadlayna asigana wuxuu ka imaanaya meesha ugu sareeyso zero uu ku soo laabanaya oo ah min position center-ka kor u laabanaya potential energy-giisa kor saru kacaya marka graph kan ayaa lagu soo qulaaseeyaa ama lagu soo gabagabeeyaa marka laga hadlayo potential energy